Salaamullaahi calaykum daawadayaal ku soo dhawaada warka saacada TV-ga dowlad goboleedka Galmudug oo aad kala socotaan xaruntiisa Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka nabadeynta dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo heshiiska nabadeed ee dalkaasi oo madaxda urur goboleedka IGAD ay garwadeen ka ahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaashii marqaatiga ka ahaa heshiiskii nabadeed ee bishii Sebteembar ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray dhinacyada koonfurta dalka Suudaan kaas oo loogu gogol lahaa xal u helidda heshiiska khilaafka dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyay munaasabadda loogu dabaaldegayo heshiiska nabadeed ee laga gaaray ayaa xusay dhibaatada dagaalka sokeeye isaga oo si faahfaahsan uga sheekeeyay burburka Soomaaliya ka soo gaaray sida ay haatan shacabka Soomaaliyeed uga soo kabanayaan. Madaxweynaha ayaa dul istaagay aragtida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku saleysan daris wanaagga iyo inay dadaal ku bixiso nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga wax wada qabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee Adduunka ayaa kala saxiixday heshiis qarashkiisu ku kacayo 80 milyan oo dollar. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika Beel Bid. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunku uu aad u soo dhaweeyay hanaanka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga shaqeynayaan hanaanka deyn canfinta kadibna ay go'aansadeen in lagu abaalmariyo 140 milyan oo 80 milyan oo ka mid ah guddiga sare ee Bangiga Adduunku uu dhawaan ansixiyay. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika Beel Bid ayaa munaasabadda lagu saxiixay heshiiska 8 milyan ah ka sheegtay Bangiga Adduunka uu aad ugu amaanayo dawladda Soomaaliya sida ay xil isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka hanaanka cafinta deymaha. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo la kulmay musharaxiinta madaxweyne ee Koonfur Galbeed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madera ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Musharaxiintan oo gaaraya ilaa 7 musharax oo mid ka mid ah ay tahay haweeney ayaa waxaa ka dhex muuqday Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo dhawaan wasaaradda amniga war-saxaafadeed ay soo saartay ku shaacisay inay ka joojisay inuu u tartamo doorashada. Nicholas Haysom ayaa musharaxiinta kula dardaarmay inay doorashadan ay noqoto mid si habsami leh oo nabadoon u dhacda isagoo ku adkeeyay in Koonfur Galbeed ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah hanaanka xasilinta dalka. Sidoo kale wakiilka Midowga Afrika Ambassador Francisco Madera ayaa sheegay inay xaqiijin doonaan ammaanka doorashada isla markaana AMISOM ay qaadan doonto door ku aadan damaanad qaadka amniga doorashada. Socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku tageen Baydhabo ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb ahaa arrimaha xalinta khilaafka dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada isagoona kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Meydka 2 gabdhood oo walaalo ah oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa laga helay daanta webi ku yaala magaalada New York. Booliiska magaalada New York ayaa waxa uu baarayaa dhimashada 2 gabdhood oo walaalo ah oo u dhashay wadanka Sacuudi Arabia kuwaas oo toddobaadkii hore meydkooda laga helay webiga Hudson iyaga oo la isku xirxiray. Tala Farig oo 16 jir ah iyo Rotana Farig oo 22 jir ah ayaa waxa meydkooda laga helay ayagoo is eegaya si buuxdana u labisan misna uusan wajigooda ka muuqan wax uur ku taalo ah. Booliiska ayaa sidaas sheegay. Dambi baarayaasha ayaa sheegaya inay tahay xilli hore in wax go'aan ah laga gaaro haddii fal dambiyeed uu dhacay ama in iyagu ay isdileen. Gabdhaha ayaa dhawaan waxa ay Mareykanka ka codsadeen magangelyo siyaasadeed. Booliiska ayaana sidaas sheegay. Gabdhaha walaalaha ah ee ilmo Faariq iyo hooyadood ayaa Sacuudi Arabia soo gaaray 2015 markaas oo ay soo degeen gobolka Virginia waxaana gabdhahaasi lagu yaqaanay inay gurigooda isaga baxsadaan sida ay sheegayaan saraakiisha Mareykanku. Hayeeshee baarayaasha ayaa sheegaya in jahwareer ay tahay sababta meydkooda looga helay daanta webi 400 kiiloomitir u jira
meeshii uu qoyskoodu deganaa. Guud ahaan daawadayaal waxaa intaas ku idil warkii saacadda oo aad kala socoteen TV-ga dowlad goboleedka Galmudug xaruntiisa Muqdisho. warka waxaa idin soo saaray halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Soona waxaana dhanka farsamada iyo kaamirada gacan ka geystay Engineer Faisal.